بسم الله الرحمن الرحيم. maanta to shirkan jiraayid oo qaybta ka yahay madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Lahaaf waxaanu ku saabsan yahay dhacdo aad u naxdin badnayd oo shalay ka dhacday Waqooyi Bari gobolka Mudug deegaanka Afar Waaqo oo shalay dad halkaas ku laadeen. Waxaan leenahay dagaal halkaas waxa ka dhacay dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa baabuur jid maraysay ayaa loo galay jidka, halkaasaa shilku ka dhacay. Shilka sidaas u dhacay inkastoo geeridu badan tahay, haddana waxa weeye Soomaaliya inta ka harta in la badbaadiyo, nabadda la dhowro, labada dhinac waxa ugu baaqanaya in la isxakameeyo, halkaas nabad iyo haddii ilaah la wada noolaada looga shaqeeyey gaarsiisneyd heer labada maamul goboleed oo aada u tayo badnayd. In maanta sidaas ay u burburtana aada naxdin u leedahay. Waxaan leenahay dagaal halkaas yaan la cilaaminin, ha laga hortago. Haddaan nahay maamulka galmudugna arrintaas aad iyo aada loogu howlan yahay. Madaxweynuhu wuxuu usoo kacay ii garab fadhiya inuu arrintaasi baaq nabadeed oo ku habboon ka jeediyo. Annaguna waa ku kabayna, waxaan leenahay halkaas nabad baa laga rabaa, nabaddu ha shaqeyso. maamul kale ee galmudug dhinaca naga jira waxaan aada u rajeynaynaa sidii balantu ahayd inay iyaguna xakameyn buuxda halka ka geystaan beelaha halkaas degan, iyagu colaadu ka dhexaysana. Waxaan leenahay colaad soo jiitantay oo aan aada u macno badnayn ayaa halkaas taalla. Caqliga iyo diinta iyo iimaanka iyo dhalashada iyo wada noolaasho ha shaqeeyo. Maalin walba in qolo ay wax tirsato waxa weeye, dadkii deegaanka waa ku dulloobeen, diintii iimaankana ku xubaadeen. Nabad baanu soo jeedinaynaa. Waxaan hadalka nuxurkiisa waxaa qaadan doonaa madaxweynaha oo oran doona haddii ilaah kulu yahay baaqi nabadeed iyo sidii uga soo shaqeeyey in deegaankaas uu noqdo deegaan nabadeed, labada maamul halka dariska noqon kuwa nabadeed,